soomaalinima kugu qaabilnay, meel loo noqon kara nin ka yimid inaad tahay kugu qaabilnay, balad weyne dadka deganaa dhistay, dadka deganaa dhistaan kuuriya, dadka deganaa dhistaan kuuri, anuu ree hebel kuma dhihin, dadka balad weyne degan aad dhisteen, cidday rabaan ha noqdaan, hadduu rabaa mid Hargeysa ka yimid ha noqdo, ninkii oon degan balad weyne aa saraha ku yaal ku dhisay. Adiga degaankaadi iyo saraada aan cal guud laabo marka meel aad soo sawirato degantahay adigu ma jirtaa xamar marka la tagane in la wada leeyahay ee caasimadda iyo astaanta qaranka tahay ee jamhuuriyadda Soomaaliya tahay oo Soomaaliya oo dhan ganacsi ku leedahay marka laga soo tago cidaa loogu yimaado waxna ka diido waxna ka ongolaato oo hubaysan oo wax diido macalkooda xil haya wax diida baarlamaanka dhexdiisa waa xabar gudir adigu ma tihid meelaha ugu muhiimsan toofiq kasoo bilaaw la ceelasha biyaha dhulka muhiimka iyo meelaha ugu qurxan ee degiin adigu kaaraanad ka degan tahay qof soomaali oo adiga hayno tigi karaa ma jiraa ama wax loo tago ku yaala ma jiraan cal guud lawo ma lagugu dhex noolaa karaa bilwaadan ma kula ganacsan karaa waa maya maanta hadaad hawl wadaag tagto ama adaay neela tagto ama aad hodan tagto wardhiigley tagto waa la isdhex maraa waa la isku dhex ganacsadaa waa dhul quruxan kaaraan adigu tag car tag wir dhex mar hataa adoo soomaali kale ama wax lagu tago lagu soo sawiro keen waa la qariyaa walaa ninka sawir ka soo qaada waa la xiraa hataa wax dad kale tusi kara ma marka guud laa waxaan leeyahay su-aashaad jawaabteedu waa sahlan tahay bal meel dhiso ama dad ha kula deganaadaan ha kula dhisaan ama kaligaa deganaa wax ummadda loo soo sawiri karo yeelo horto dadka ka daba qaylin wax yeelo horto balad weyne dadka degana dhistay adoo ka mid ma tihid guri kuma lihid soomaali kale waa meeshaana deganahay aan quruxsanay ku heshiiyeen meeshaana deganahay aan quruxsanay ku heshiiyeen nin walba gurigiisa asaa nadaamsado soo u dhisto ugu dhisnaana hal qol laba qol saddex qol waxaad dhisataad leedahay jidka hortaada qashinka iyo digsiga marka la dhaqo xagaalkiis iyo haddaad ku daadisana jidka ku hormaraa waa fool xumaana haddaad haaqatana nadiifu ku ahaana waxaan leeyahay markii cali guud laabo sawir baladweynena lasoo dhigaan ka xanaaqaa wax ma tartee niyahow meel adigu lasoo sawiro dhiso kadib waa kuusoo sawiraynaa welibana cali guud laabo waalahan dhihaynaa inaan ka xanaaqno oon ka camaloonno iska dhaafoontad inta lacag ku siina caaya ciddaas dhahne maasha allah qurux aan dhihaynaa wallah maasha allah qurux waa kula ammaanaynaabo maasha allah qurux hambalyo meeshaan qurux badan aan dhihina adugu ina intaasna tiraa ma awoodida inaad nacaysaad awoodaa wax jira waa ogtihiin ood markaati ka tihiin balad weyne hiiraan hir shabeela ninka soo qora $500 uu leh wiil cali guudla walaa ninka la sii arkay hadalkan hadla hadal igu dambeeyo oo dib dambe hii arkina ninka lacagtaas loo soo diraan arkay dhaar ka dambeysa ma jirto il dambe yaanad isaarinaan kuuri balad weyne hiiraan hir shabeel haddaad soo qorta $500 aad leedahay ninka la yira arko wallaahi balad weyne hiiraan soomaaliya ninka soo qorana koobireyda lagu qabanaa leen cali guud laabo marka meel dagaal yaanyuureedka iyo dagaal shaashiyeedku intaas ka gaaray waa saddex sanana dadkan u sheegaa ninkaa nin qabyaalad ku weynaaday oo quruni inuu yahay haddaad balad weyne hiiraan hir shabeela soo qorta $500 haddaad balad weyne hiiraan soomaaliya soo qortana koobireyd meel gee adoo marka adoo meel gee dadkaas dadkaas wax ma lagu darsadaa ma lala saaxiibaa ma la heshiyaa ma lala shirkoobaa adoo isweydaa haddaad ree yiraantaa marka iyo soomaalida kale yaa Boosaaso ninkii maanta tagaa sawiro kusoo gala maanta waxaan joogaa magaalada Boosaaso sawirada dhacaan soo siina garow haddaan taga sidoo kale baladweyne sidoo kale cali guud laabo meel sawir lagu soo geli karaba ma lahanba qofkii sawir kusoo galo waa la xiraa walaa dandarada ina dadkaa tusinaa la dhahaa marka danta dadka lagu manaa cali guud laabo danta u geysay dadkan shanta sano u sheegay ha ka tashtaan aad iyo aad idin salaama.